wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abuqor Cismaan ayaa maanta kulan la qaatay guddida ilaalinta iyo dabagelinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankan oo ahaa kulan qaatay dhowr saacadood isla markaasina warbaahinta dibadda joogta ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagelinta hantida qaranka Cabdinaasir Haaji Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abuqor Cismaan waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagelinta iyo ilaalinta hantida qaranka Cabdinaasir Haaji Cali Shire oo sheegay qodobada ay ka wada hadleen inay ugu weynayd isla markaasina ugu muhiimsanayd mashruuca wadada weyn ee Ceeri Gaboon. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa xafiiska guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka nagu soo booqday wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka mudane Cabdullaahi Abuqor, oo runtii waxaan aad ugu wada hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka shaqada ay hayso waxa u qorshaysan iyo halkii imika ay marinayaan hawlahooda. Waxa aanu si gaara uga sii wada hadalnay wadada Ceer Gaabo oo runtii halbowle ah, qarankana muhiim ah, oo 370 kilomitr ah haddii laga jaro ilaa iyo inaaf madaba noqonaysa 248 kilomitr halkii u marayso. Waxaan kaloo runtii aad uga sii wada hadalnay hantida ku baxday oo ahayd hanti laga soo qaaday ilaa dugsiyadeena hoose, isla markaana uu markii hore gacanta ka hayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi ilaa iminka kharashka ku baxay waa intii lagmay. Inaga ayaa wada hawsha wada qabanay oo iska lahayn qaran ahaan, mise cid bay naga caawisay. Runtii taana waan ka wada hadalnay. Waxaan ka balanay inaan warbixin ku saabsan arrinta marka dambe soo tacaala. Wasiirka wuu naga aqbalay inaanu qorshaha ku saabsan hantida la geliyey wadada inuu nooga warramo. Wuxuu kaloo nooga warramay wadooyinka u qorshaysan mustaqbalka dhow, maadaama xisbiga kulmiye intuu ku jiray kambeynka ay runtii infrastructure ku ballan qaadeen inay wax badan ka qaban doonaan. Wadada Ceer Gaabo intaanu ka bixin, waxaan isku afkarnay aniga iyo wasiirku in guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku inay booqasho ku tagaan wadada oo indhahooda ay ku soo arkaan sida hawsha u socoto. Runtii wasiirku wax fara badan buu nooga sheekay, isagaan u deynayaa qorshaha mustaqbaleed ee wasaaraddooda. Marka laga hadlayo xagga gaadiidka iyo xagga wadooyinkaba, inuu wax nooga taataabto oo runtii aan u aragnay noo iftiimina inay meel wanaagsan ay marayaan, qorshayaal badan u soo socdaan oo mustaqbalka dhow runtii isbeddel weyn aan ka dareemi doono. Dhankiisa isagu waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abuqor Cismaan oo sheegay inay oo ka warramay kulankan ay wada qaateen isaga iyo guddida, isla markaasina sheegay in la bedeli doono taarikada baabuurta, isla markaasina la adkeyn doono liisanka baabuurta ee waqti xaadirkana la bixiyo. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa intaan ku bixinno miisaaniyadda qaranka ay ku jirtaa. Waxaa kaloo nu sheegnay in mashruuca 100% ee dowladda Soomaaliland ay gacanta ku hayso, cid kale inaanay naga caawinin. Sanduuqan horumarinta wadooyinka ama SDF la yiraahdo, jeedo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF-na inta badan waxay naga caawiyaa oo wadooyinka hore u jiray, laakiin wadada Ceer Gaabo oo wada 100% ay Soomaaliland ay gacanta ku hayso. Waxaa kale aanu sheegnay inay anagu aan ku shaqeyno waxa la yiraahdo NDP2 ama National Development Plan 2-ga Soomaaliland, aanba qorshe howleedka horumarineedka 2017-2020 Soomaaliland, iyo barnaamijka xisbiga kulmiye aan ku shaqeyno, isla markaana aanu kolley samayno siday kula mudan yihiin kolba sidii shaqada loo qaban lahaa muddada 5 sannadood haddii la ka dhigo. Waxaan jeclahay waxa kale inuu xasiiska weydiinay arrinka xagga gaadiidka oo runtii Soomaaliland dhib weyn ku haya. Horena waanu sheegay gaadiidkas waxay nagu hayaa dhib aad u badan. Daraasadii ugu dambeysay 2017 la sameeyey, every 2 days ama 2 cishaba Soomaaliland qof bay ku weydaa gaadiidka, waxaana sabab waa 3: waa wado xumo iyo darawal xumo iyo gaadiid iyo wax la yiraahdo iyo gaadiid xumo. Saddexdaa xaaladood baa jira, saddexdaana waxaan jeclahay inaan wax ka qabanno. Ugu horeysa xagga licensku in la adkeyn doono insha Allah haddii la ka dhigo, oo qof license ka qaadan doona aanu jirin isagoo mara 2 imtixaan mooyaane, theory iyo practical. Qofka theory-ga ku dhacay inaanu practical u gudbi doono insha Allah haddii la ka dhigo. Sidoo kale waxaan uga warranay inaan la bedeli doono plate numbers-ka gaadiidka
waxa kale oo aan u sheegnay in mustaqbalka dhow wax laga qaban doono gaadiidka dowladda oo siyaasadii gaadiidka dowladda aan imika gacanta ku hayno. Wakhadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhanbaal, Muqbahiya Caalamiga Badcast 14 TV, magaalada Hargeysa.